السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دا وديال ملك السنجة دا ونسين كسو دواد وروحي دالك ونقسو قاري عاوة وضب دا قوم هيم سن ورك عاوة كلا سعودون تينا وحاكم دا madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa wareysay kaga hadlay shir madaxeedka Afrika sidoo kale madaxweyne Geelle waxa uu ka hadlay rabitaanka Afrika ayaa inay xubin ka noqoto golaha amniga ee qaramada midoobay qodobkaasi aanu ka dhawaajinay ayaa daawadayaal warka caawa ugu door karoon imikana ku soo dhawaada wararkii oo faafasan bismillaahir rahmaanir rahiim magaalada Kigali ee caasimadda dalka Rwanda ayaa waxa maalintii maanta laga soo gabagabeeyay hay'adda shir madaxeedka midowga Afrika oo ah shirkii 72aad oo isku yimaadeen madaxda iyo hoggaamiyeyaasha dalalka qaaradda ee Afrika shirkani qodobada looga hadlay ayaa waxa ugu waaweyn xulada ka socota dalka Sudan koonfureed xasiinta halba saboro ay yeesheen dalalka midowga Afrika iyo arrimaha la xiriira horumarka xuquuqda insaanka madaxweynaha iyo wakiilada madaxweynayaasha iyo wakiilada ka socda Afrika kontinentka dal ee midowga Afrika ayaa isku raacay ansixinta hal baasaboor oo midowga Afrika uu yeesho waxana sidoo kale looga doodayaa in ciidamo dheeraad ah oo koofiyad madow ah oo loo diro dalka Sudan shirkani ayaa waxaa lagu marti qaaday diblomaasiyiin caalami ah iyo xogeyaha guud ee qaramada midoobay Ban Ki-moon iyo waliba madaxweynaha Falastiiniyiinta Mahmoud Abbas oo shirkaasi lagu soo marti qaaday madaxweynaha jamhuuriyadda madan Ismaaciil Cumar Geelle ayaa magaalada Kigali intii uu ka socday hay'adda shirkaasi kulan la qaatay qaar ka mid ah madaxda qaaradda Afrika kuwaas oo ay ka wada xaajoodeen horodhiga ilaaqaadka iyo iskaashiga dalkeenu uu la wadaago dalalkaasi hadaba wararkii ugu dambeeyay ee magaalada Kigali waxaa inoo haya wariye Maxamed Daahir oo ku sugan istuudiyoga magaalada Kigali ee RTD ay ku leedahay halkaasi Maxamed habeen wanaagsan ha nasro aad iyo aad baad u mahadsantahay madaxweynaha jamhuuriyadda uu ka soo duulay magaalada madaxda Kigali ee caasimadda wadanka Rwanda oo uu kaga qayb qaadanayay shir madaxeedka 72aad ee midowga Afrika shir madaxeedkaasi oo galabta la soo xiray madaxweynaha jamhuuriyadda oo ay weeriso marwada koobaad ee dalka marwo khadra maxamuud xayid maalintii bishan ay ahayd 16 ayay yimaadeen kadib waxay ka qayb qaateen shir madaxeedkaasi maanta markii la soo gabagabeeyayna way ka soo duuleen waxaana ay u soo jeedaan jamhuuriyadda Djibouti oo sidaa filayo ay ku soo dhow yihiin haddaba haddii aan ka hadalno shir madaxeedka 72aad ee midowga Afrika shir madaxeedkaasi laba maalmood ayuu ka socday magaalada Kigali ee caasimadda wadanka Rwanda maalintii shalay ayaa iridaha loo furay iyada oo maantana la soo gabagabeeyey amuuro fara badan oo ku jiray ajandada shirkaasi ayaa la ysku raacay sida miisaaniyadda iyo amuuro fara badan oo kale oo xuquuqda haweenku ay ka mid yihiin qodaalka in horumarinta reer miyiga in horumarinta dhallinyarada arrimo fara badan oo ku jiray ajandada ayaa la ysku raacay hase yeeshee waxaa suuroobi weyday in la doorto guddoomiyihii guddiga u arrimiya ama guddiga maamula golaha in ururka midowga Afrika iyada oo guddidaasi ilaa 3 jeer cod loo qaaday oo musharaxiintii ay ku kala bixi waayeen iyada oo la doonayay in guddoomiyaha guddigaasi lagu doorto marka 3-2 haddii uu helo codadka halkaasi codaynayay kadib markii la soo xiray shirweynahaasi 72aad ee ururka midowga reer Afrika madaxweynaha jamhuuriyadda Djibouti mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayay noo suura gashay in aan wareysi la yeelano wareysigaasi madaxweynaha jamhuuriyadda Djibouti mudane Ismaaciil Cumar Geelle waxa aan wax ka weydiiday iyada oo qudbadihii faraha badnaa halkaasi laga soo jeediyey lagu tirinayay in midowga Afrika uu madax banaanaado oo midowga Afrika uu ka madax banaanaado cid kale oo uu xidhnaado waxaa madaxweynaha jamhuuriyadda weydiinay bal sida uu u arkayay shirkaasi iyo astaamaha muujin kara in Afrika ay leedahay himiladaasi ah in ay ka madax banaanaato cid walba madaxweynaha jamhuuriyadda oo su-aashaasi ka jawaabayay waxa uu yidhi waxba meesha iminkan haysta oo Afrika inay kacday inay dhaqaalaheedii fiicnaaday in ma garanaysaa ay hore u socoto in ay xoog leedahay way muuqataa cid walba way aragtay ujeedadu maxay tahay kolka aan la doodayno dadka kale yurub hadday tahay amerika hadday tahay
إنجي هديتاي تشاينا هديتاي أنغو باحسن أن اسك دينو أن اسك دينو أنغو اسك دوغان أفنود حاتكو هدليا حوغ دي إلان كولك مدليا يا يورب عالم قرى هاتين تي سميستي بي يدو كوميشن بيلا دي سيانو لينا وكالي ألكا كل قرى هاتون بالله هدليا وجدد هذا الك أنت أقبلن سميعن وبيجي ياي كاوي وهذا سر عادي معك وراه داي ميزانية دي إن أورك أيا أول وها قريب كبحنيا رجعني إلى هذا دوناتير بان هاي يا بحية تاس أرنت أرنت تاس ما أنت أن كبحنا يا لويش سيدان لوغا بحيا تي دور دودود بي منسترادو سلسو غالين كل كان وحا انك اهان لغوه الشيئ ان زيرو لبا وحي دل كستبا ودبت كاكام إلا سارو او لو دايو ينو أفريكان وحان هالي كرنا وحان حوق يلان كرنا كل كان انقعان تقفنو وسكيني سيدا ايو وصعدا ما انتنا دي تاسا لوي هشي او دي مبسوط كما دي غيس بدات كاركي وحا عالا عادي استي باجري او هل كان لغوا اي مانت وحا ان دولدو وحبان دي اذن السيناله من استردو ينتي مادان اي كخب بيان مش ما انت تين وحليل نغرى لها يا اني بن مع السنتين ما حد انا شيكه دي نغا غلي بالي تاسنا الباب كاسنا على حريره كان اد ورد ان شركه ما انت يا ورد واي تاي مدحوينها جبوريه جبوتي وها وري سياسينتي ان كجري ان واه كويديناي او كلي دادالكا Afrika ay ugu jirto in ay xubin joogto ah ka noqoto golaha amniga ee qaramada midoobay iyadoo soo nahay shirki riduhu ay u xidnaayeen ee maalintii shalay in arintaasi laga wada xajoonayay waxa jirta in dadaal xoog leh Afrika ay ugu jirto in ay ka mid noqoto dalalka joogtada ah ee golaha nabadgelyada ee qaramada midoobay sida Mareykanka Shiinaha Faransiiska Ruushka wadamada saas oo kala in ay ka mid noqoto iyada oo Afrika arintaasi muddo hore ay ku tashatay ayaa madaxweynaha jamhuuriyaddu arintaasi u nooga waramay balse u dhacday ay ku jirtaa dee in waa magaalo la yiraahdo Isiruweni oo ku taalla Lesotho ayaa shirka lagu qaatay dhowr iyo toban sano ka hor marka anagiiba dilana kala jiijiitay oo لسلي الواي ده غلط إن فرنجي قلنا وسك برتيو دي من بو يارا نقطة إلان جرمال كي باي ميديو جابانيس كي باي ميديو إن أنجا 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 بلو ديجي إنديا تمدي برازيل بات مدي مركا وهي باو لكن سيدي أنا طلب كي يجي لكن ما نجونا قف كرسي أما لبا أهلا نسيو ما لنا إياد دلسيني مصر بالسيا نيجيريا لسيا ما ساوث افريكا لسيا مسيو افريكان كان لسيا يدو كلكا هاو سميسو وريكتو هاو سميسو داسا يا لكن كرسي ما تاكو وكنتم تنصنوا بالي inta kagama hadin madaxweynaha jamhuuriyadda Djibouti waxa kale oo wax ka waydiinay doorashada gudoomiyaha guddiga midowga Afrika oo arimaha Abamo bla waxa ajendada arimaha waaweyn ka mid ahaa in la doorto gudoomiyaha gudoomiye ku xigeenka oo Djibouti u sharaxnay waxa kale oo la dooran lahaa ilaa iyo 8 komiseer arintaasii waxa madaxweynaha jamhuuriyaddu noo sheegay in dib loo dhigay madaxweynaha jamhuuriyaddu waxa uu noo macneeyey sababta arrintaasi dib loogu dhigay iyo sida arrintu ay u dhacday waxa dee weydiinaa waxa sharciga aan
doorashooyinka iyo sikara oo deegaanka waxa ka hadlay hadir tole waxaan leeyahay ma wa ina albaab la furo kolka la kol la dhigo ee la waayo laba yani saddexdii dalalba laba la waayo oo markii labaad la waayo oo markii saddexaad la waayo de in la majority sample albaab kida la furo de saddexdii qof ee meesha timiday saddexdiiba way weyday inay gaadho inna u waayo inuu gaadho intii loogu talagalay saddex jeer baa lagu celiyey oo suruub weyday mid baa laga reebay labadii isku hadhibaan kari waayne marka kii hadhay ee saddexaad isna u waayay waxbaa dee meesha ka soo baxay oo dadku waxaa la moodaa inay salugeen saddexda qof ay soo dhigatay inuuna midna ahaanka la yani loo socdo inay midna gaari karin sharciganna waa inaad dib loo dhigo doorashadii oo janvier ayaa imika la goostay in laga dhigo shirka adisaba ku dhici doono oo dee la furana kolka inay dad kale soo dhigan karaan madaxweynaha jamhuuriyadda wareysiga aan la yeelanay intaas ayaan ku soo koobnay iyada oo madaxweynaha jamhuuriyadda jabuuti mudane ismaaciil cumar geelle inta uu joogay magaalada kigali ama maanta uu ka qayb qaatay shir lagaga wada hadlayay horumarinta tiknolojiyadda oo loogu magacdaray smart africa shirkaasi waxa uu ahaa mid jamhuuriyadda jabuuti ay xubin kaga noqonaysay barnaamijkaasi loogu magacdaray smart africa oo ah horumarinta qalabka tiknolojiyadda ama tiga loo yaqaano ee qaaradda africa taas oo laga maarmaan u ah horumarinta dalalka africa ay tigsanayaan madaxweynaha jamhuuriyadda jabuuti mudane ismaaciil cumar geelle qalinka ayuu ku duugay in jabuuti ay xubin ka noqotay barnaamijka africa khudbada halkaasi uu ka jeediyey madaxweynaha jamhuuriyadda jabuuti mudane ismaaciil cumar geelle waxa uu kaga waramay dadaalka jamhuuriyadda jabuuti ay u gashay horumarka tiknolojiyadda ama barnaamijkaasi ama qalabka loo yaqaan tiga ee wasgaarsiinta casriga ah ee adduunka imika ku horumaray madaxweynaha jamhuuriyadda waxa uu yidhi dadaal xoog leh ayaan arrintaasi u galay oo xarumo fara badan ayaan samaynay iyada oo dadaalkaasi uu yahay aan ku doonayno mid jabuuti ay ka horumarto ama ay ku shaqayso qalabka numeriga ama habka numeriga loo yaqaano madaxweynaha jamhuuriyadda jabuuti waxa uu yidhi waxaa kale oo jira mashruuc horumarineed oo farsamadaasi tiknolojiyadda la xidhiira oo dheer loo yaqaano mashruucaasi oo ah kabl ama xadhig dhex maraya badda oo isku mara tanzania jabuuti soomaaliya iyo tanzania kaasi oo xawli ka dhigaya awoodda internetka iyo weliba in internetka loo isticmaalo si raqiis ah oo dadweynuhu ay ku helaan si raqiis ah barnaamijka anigana waxaa farxadii ah buu yidhi inaan ka qayb qaato barnaamijkan smart africa oo wax ka qabanaya daboolidda danaha ummadda qaaraddan africa madaxweynaha jamhuuriyadda jabuuti oo sida la ogsoon yahay dadaalka isticmaalka qalabka internetka sidii xawli u noqon lahaa mar walba ku dadaala way tahay iminka haddaba waxa aan u gudbaynaa howlihii ama shirarkii marwada koowaad ee dalkan jamhuuriyadda jabuuti marwo khadra maxamuud xayd ay ka qayb qaadatay maalintii shalay iyo maantaba marwada koowaad ee dalkan jamhuuriyadda jabuuti waxa ay ka qayb qaadatay shirweynaha marwooyinka koowaad ee afrika iskugu yimaadeen oo ay guddoomineysay marwada koowaad ee dalkan ruwanda madam kagame marwada koowaad ee dalkan jamhuuriyadda jabuuti maanta ayay khudbad halkaasi ka jeedisay oo ay kaga warantay dadaalka afrika la doonayo in ay galaan ka hortegida cudurka sidaada iyo jabuuti waxqabadkeedii
وانا كان قبضي مرودة كوباد دلكا مروة خضراء محمود حيد خضراء محمود حيد وهاي كورنتي ان عذرك سيدا ونهين عذركي قرنك ان صعد عفني قرنك اللواتنات او يهي عذرك قرنك ان كوب اللواتناتنا وايو عذرك سيدي باتدي سي تيراني دي سي ولي ويتاقنتي هالكي ايونا كسي فيديا او كسي حوغي سنية سيدا سيدراد دي وان دادال حوغ للوغلو هدي عن نورنا هاي بتري مروين ككوبات قاردان افريكانا وحا عن جعل هاي او عن غوصاني انا صفك هوري كقلو دقال كاسي لغلا دقال ميو عذرك سيدا دا مروين ككوبات اي دالك انجمورية دي جبوتي قطبة داسي او اد او ديرين وها أي كغورنتي إن اللود القادم كرين مركلة إن كمان كون أما مليومات قف أو الدنيا دا كودا غاني أما نفب الأدن إن أي أبنتان عذر كاسي سيدادا ولوبا هي هي إن أردتا سيدة دا الحوق للوغلو أو آد لويريو مرويدة كوباد إدالك الجمهورية دا جبوتي مرويدة خضر محمود حيد وها أي تلمامتي إن جمهورية دا جبوتي أي سوو دا ويسي لمان قرار هذه الدوك أوردن إلا حريري إن وحلقة قبطو أما لغورتو عذر كاسي السيدالة وحاسنا تدير عذر كا قرنك اللواتنات عذر كا قرنك كوبي اللواتنات نوياي وايو وحلا دافي معها وحوه وحيستاد ضد بضن ودريد قدغن يدنموين بضن ودريد كميدا إنه آه مرويك كوبادي أفريكا haddaan maanta halkan joogno waxaan u joognaa xaq dhawrka dad wixii u diray iyo in aan iskareb taagno inta kale ee cudurkaasi u hayo ee qaba waxaan doonaynaa in aan safka hore ka galo dagaalka lagu hayo cudurka sidaaga si dadka maskaxdooda aan u bedelo isla markaana meel kaliya aan uga soo jeesano dagaalka lagu hayo cudurka sidaaga si afrika ay u noqoto meel ka badbaada cudurkaasi sidaaga waayo waqtigan horumarka laga gaaray dawooyinka cudurrada waxaa laga yaabaa in dadka qaarkii ay sahashadaan cudurkaasi hase yeeshee cudurku sii ballaaranaya isaga oo markaa fara kul ku haya xagga haweenka iyo dhallinyarada welina tirayadiisa iyo dhibaatooyinkiisu ay sii jiraan oo dad badan inaga laayay iminka ahaanba way adag tahay in la ogolaado in 4.3 milyan oo qof ay u dhintaan cudurkaasi iyo in 4.1 milyan oo caruurihi ay ku caguuloobaan ma ogolaan karno oo kale in waqtigan adduunyada horumarka teknolojiga la gaadhay oo fursado la yaab leh laga gaadhay in 6,000 oo qof cudurkaasi ay u dhintaan maalin walba iyo in ku dhawaad 7.3 milyan oo qof ay la noolaadaan cudurkaasi مرويدة كوباد اي دالكا مرويدة خضراء محمود حيد وها كلاه او اي اهد اوغا ورطي دالكا دالكا الجمهورية دي جبوتي ووجرو سيدي دالكو نقول لها ميد كبد بادا عذر كاسي سيداغ اللو يقانو يدا او عذر كاسي او دباتو تفر بضان او جمهورية جبوتي وقايستي هادانا اهد اي دادال لو قلي او عرين تاسي اهد لو صدمي مرويدة كوباد او عمر تاسي كاد ليسا واتا riyada jabuuti waxa ay soo dhaweysay dhammaan fikradaha waaweyn ee caalamiga ah gaar ahaan fikradda loogu magacdaray 3-9-aad xoojinta ka hortagida cudurka sidaaga gaar ahaan arrimaha la xiriira waalidada u tabiya cudurkaasi sidaaga ubadka yaryar ee ay dhalaan ka hortagida cudurka sidaaga dalka jamhuuriyadda jabuuti waxaa bartilmaameed u ah qorshaha istaraatiijiyadda qaranka ee la dagaalanka cudurka sidaaga gaar ahaana cudurka sidaaga ee waalidiintu ay u taliyeen labadan maalmood ee u dambeeyey magaalada Kigali ee caasimadda waddanka Rwanda habeenkii xalay waxaa loo qabtay casho sharafeed casho sharafeedkaasi oo madaxweynaha jamhuuriyadda jabuuti mudane ismaaciil cumar geelle iyo marwada koowaad ee dalka marwo khadra maxamuud xayid ba ay ka qayb qaateen iyada oo casho sharafeedkaasi lagu soo bandhigay ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka ee dalkan Rwanda sharafeedkaasi waxaa halkaa lagu soo bandhigay ciyaarihii hidaha iyo dhaqanka ee waddankan Rwanda iyada oo horeyna annagu aan idinla socodsiinay
ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka ah ee dalkan Rwanda iyada oo ummad aanan ka shaqeynin hidaha iyo dhaqankooga aynan waxba qabsan karin ama horumar aan gaari karin waxa ugu wanaagsan iyadoo la isla gaaro horumar iyo adiga oo ilaashada hidaha iyo dhaqanka ee dalku leeyahay marwooyin iyo mudan ayaal intaas ayaan ku soo gabagabaynaynaa barnaamijkeedii tooska ahaa ee aan idinka soo gudbinaynay magaalada Kigali ee caasimadda waddankaasi Rwanda oo aan soo waxaa ugu dambaysay iyadoon soo daadiyeynay ilaa iyo bishan 13-keedii barnaamijka waxa aan filayaa in aad kaga bogoteen dhammaan howlihii halkan ka dhacayay ee shir madaxeedka 72-aad ee midowga Afrika iyada oo dalkan Rwanda iyo magaalada Rwanda sida ay tahayna aan idinkula socodsiinay iyo horumarka dalka ka muuqda waxaan u mahadnaqaynaa farsamayaqaanada halkan yimiday ee magaalada Kigali idinka soo tabinayay barnaamijkaasi oo ugu horreeya Cabdiraxmaan Maxamed Yaxya iyo habeeyihii caweynaa ee dalkan ee golaha raadiyoga ee telefishinka jamhuuriyadda Jabuuti waxaa kaloo ka mid ah Axmed Ducaale Warsame oo ku xeel dheer soo tabinta barnaamijyada noocan oo kale ah ee tooska ah waxaa kale oo ka mid ah Saciid Dembiyo sawir qaaday islamarkaana habeey ah waxaa iyo saddexdeeda wariye oo kale ah Asmaa Abubakar Muuse iyo Yuusuf Cabdallah iyo aniga oo barnaamijyadaasi si toos ah idinkula socodsiinaynay waxaan u mahadnaqaynaa farsamayaqaanada iyo wariyeyaasha ku sugan dalka golaha raadiyoga iyo telefishinka jamhuuriyadda Jabuuti oo la-aantood barnaamijkani uunan hirgaleen ee sida fiican noola shaqeeya barnaamijkaasi ka shaqeeyay sidaa iyo nabadgelyo aad buu mahadsan yahay wariye maxamed daahir oo si toos habeen walba nala socodsiinay wararkii ugu dambeeyay ee ku saabsanaa shir madaxeedka midowga Afrika oo maanta laga soo gabagabeeyay caasimadda Kigali ee dalka Rwanda wararka dalka waxaa kaloo kamid ah qaar kamid ah bulshada jamhuuriyadda Djibouti ayaa maanta gaadhay safaaradda Faransiiska ee jamhuuriyadda Djibouti waxana halkaasi ay ku muujiyeen sida ay ugu xun yihiin weerarkii argagixiso ee laga geystay magaalada Nice ee dalka Faransiiska 14-kii bishani kulankaasi safaaradda ka dhacay waxaa hal mirir oo loo aamusay dadkii ku geeriyooday weerarkaasi waxana ka qayb qaatay qaar kamid ah xubnaha xukuumadda xildhibaanada golaha baarlamaanka iyo qaar kamid ah culimaadinka dalka dadka halkaasi isugu yimid ama isugu soo baxay waxay si kulul u cambaareen weerarkaasi argagixiso ee laga geystay magaalada Nice kaasi oo ay ku geeriyootay 48 qof safiirka Faransiiska ee Djibouti Christophe Glio oo la hadlay dadkaasi waxa ugu mahadceliyay sida ay isugu soo baxeen oo sida ay taageerada ay ugu muujinayaan shacabka Faransiiska waxayna taasi ka mar kacaysaa buu yiri ilaaqaadka wanaagsan ee u dhexeeya labada ummadood iyo labada dal ee walaalka ah soo baxaasi kadib waxaan wareysi la yeelanay qaar ka mid ah culimaadinka oo si kulul u cambaareeyay weerarkii uga geystay magaalada Nice waxaan idhaahaysan inuu arintaa waxaan ka xunnahay dhibaatada ka dhacday waddanka walaalaheena Faransiiska ka dhacday dilka ka dhacay 48 qof oo 18 ciyaar yihiin arintaasi waa arin wuxuushnimo ah weeyaan dadka reer Djibouti aniga ku hadlay afkii reer Djibouti ku hadlaya qasaalna ku hadlaya afka madaxweyne Saciid Cumar Geelle khaasana ku hadlaya afka wasaaradda awqaafta iyo imaamiyada afkoodii ku hadlaya taana waan ka xunnahay hadii jeer Djibouti waxay ka xuntahay dadka dhibaatada ka geysanaya ciday toobaan noqotay dilka hadii jeer waartay u dhiirare u firfircoon umada dhigooda inay daadiyaan lagu arintaasi waan ka horjeednaa dadka reer Djibouti nay walaalaha iyaga Faransiiska ana waxaan leenahay arintaasi waxa weeyaan arin aan nala qaybsanayn murugadeeda waan nala qaybsanaynaa iminka iyo inta meesha waan nala qaybsanayn arintaasina waan arinta ka horjeednaa maali ku hadlaya waxaan ka tacsiinaynaa shicibka Faransi iyo shicibka Djiboutiba waxa ba anay ka dhacay Faransi ka dhacay ay ku dhinteen intaasoo dad ah bilaa mac ay ku dhinteen
تاسي ديتو وحرميسا وحرميسا من قتل الناس فكأنما قتل الناس ومن أحياها فكأنما أحيا الناس ضدك قفكي مالكتي ضدك النولية ومن قف نولية ضدك اللب قف نولية وجه قفك قف مالكتي بلي آدل الدلنا إلهي وحيره ولقد كرمنا بلي آدم وحملناهم في البر والبحر إيان أدي بنبيه وان كرامين كل كو إلهي ليه وان كرامين بلي آدك لأولا مايو كلا عطانا كلا مدوى كلا عصانا ساموا اي وحو ويجاه ووحا لوحي بلي آدم بإنسان وكينا عاوحان يغسو ديارناي قرما وكوحوك ورميسا برنامشكا عينسكا عافيماتكا اي صندوقا قرنا داريالكا بلشو برنامشكا سي وحاوي هاي يمد لغو قرب غلايو بلشدا اي هين تودو وصيصو يددكا باهيدا غار كالي تاسولا داسي لغارسيي رمان دالكا أوردان واتن موريا مكا عبدي وفالن تاكسي درنواز kadib waqtigii la dhaqaajiyay caymiska caafimaad oo muddo laga joogo hal sano iyo bad shaqaale ka tirsan sanduuqa qaran ee daryeelka bulsho ee SNSS ayaa ku hawlan diiwaangelinta bulshada gobolada dalka gudhiisa kooxahaasi waxa ay imika ku sugan yihiin gobolka Tajoora gaar ahaan degmada Randa degmadaasi waxa ay 40 km u jirtaa gobolka Tajoora waxana kooxahaasi lagu soo dhaweeyay xarunta caafimaad ee Randa halkaasii oo ay ka wadaan isqoritaanka caymiska caafimaad waxaan halkaasii ay ka wadaan diiwaangelinta dadka loogu talagalay barnaamijka baas ee daryeelka caafimaad ee bulshada gaar ahaan kuwa ay hayntooda hoosaysay iyo kuwa qaba baahida gaarka iyadoo lagu guda jiro hawlahaasi isqoritaan agaasimaha guud ee sanduuqa qaran ee daryeelka bulsho marwadahana faarax asowi ayaa gaadhay degmadaasi si markaasi ay u soo indhoindhoyso hawlaha hor socod ee isqoritaankaasi iyadoo laga dhaqaaqay horosoodka caafimaad ee lagu talaabsaday waxa uu fududeynayaa isqoritaankaasi in la gaarsiiyo bulshada ku nool tuulooyinka oo simaad gobolada si markaasi ay uga faa'iideystaan barnaamijka baas ee adeegyada caafimaad ee SNSS waraysiin la yeelanay agaasimaha guud ee sanduuqa qaran ee SNSS marwahana waxa ay sheegtay in horta hawshan ay tahay mid lagu diiwaangelinayo bulshada si markaasi ay u heli lahaayeen kaarashada baas ay isku daweynayaan ee qaybta ka ah caymiska caafimaad ee bulshada waxayna u ogolaanayaan kaarashaasi inay helaan daryeel caafimaad oo la mid ah shaqaalaha dawladda konfosiyoneed iyo kuwa madaxa banaan mana baano in la caawiyo dadka danyarta baytiri in ay ka faa'iideystaan barnaamijkaasi caafimaad ee ka jawaabaya baahiyadooda caafimaad faa'iidada uu xambaarsan yahay baas ayaa waxa uu yahay in aad iska daweyn karto xarumaha iyo isbitaalada caafimaad ee magaalada madaxda oo ay ka heli karaan daryeelka degdega caafimaad ee u baahan yahay bukaanku waxaana sanduuqa qaran ee daryeelka bulsho uu ka heli doonaa kharashka lacageed ee daryeelka bukaankaasi caymiska caafimaad ee Asiroos Maladi Universal loo yaqaan waana barnaamij istaageersi waraysi aan la yeelanay subprefega degmada Randa ee gobolka Tajoora waxa uu sheegay in ka hor imaatinka agaasimaha guud ee SNSS ay soo gaareen kooxo ka socday sanduuqa qaran ee SNSS waxaana halkaasi lagu qabtay kulan ay isugu yimaadeen xuqaalada mas-uuliyiinta ka tirsan ururada ee ka jira degmadaasi iyo mas-uuliyiinta maamul goboleedka kuwaas oo ay ka wada xaajoodeen isku diyaarinta hawlahan iyo isqoritaan muddo laga joogo laba maalmood kooxahaasi ka socday SNSS ayaa waxa ay ka diiwaangelin ku sameeyeen 356 qof waxaana dadkaasi ay u baahan yihiin u badan yihiin ay ku dhaqan degmada Randa dad xoolo dhaqata waxayna ka faa'iideysan doonaan barnaamijka istaageersi ee baas ee sanduuqa qaran ee daryeelka bulsho ee SNSS barnaamijka baas waxa uu yahay mid loogu gargaarayo cid walba oo adeegi karin inay helaan daryeel caafimaad kooxani ayaa inta aysan soo gaarin gobolka Tajoora gaar ahaan degmadani Randa waxa ay soo gabagabeeyeen hawlaha siis qoritaanka gobolada koonfureed ee dalka waxayna ay ku ciitimi doonaan gobolka Dikhil iyo magaalada madaxda oo ay ka sii wadi doonaan hawlahaasi shaqo sanduuqa qaran ee SNSS ayaa waxa ay bilowday muddo laga joogo hal bil in ay diiwaangeliso dadka ka faa'iideysan doona barnaamijka baas ee loogu talagalay dadka danyarta gaar ahaan kuwa qaybooga kala duwan ee dadka baahida gaarka qaba murooyin iyo mudanayaal intaasi waxaa ku idil oo aanu ku soo afmeereynaa qormadaasi war wixii dalka uu habeenkan caawa naga soo gaaray haddii aniga faadima waxaanu mahadcelinaa dhammaan baahda farsamo yaqaanada TV qaran haddii noqoto kuwa ku sugan Kigali iyo kuwa ku sugan Sidooda habeen wanaagsan ayaanu ku leenahay dhammaan.